imtixaan ka shahaadiga ee fasalka 12-aad oo guud ahaan dalkani Itoobiya maanta ka bilaabmay ayaa waxa uu deegaanka Soomaalida guud ahaan ka bilaabmay 128 dugsi oo ay ku qaadanayaan imtixaanka ardayda 20211 arday. Imtixaankan shahaadiga ee fasalka 12-aad waxaa daahfuray madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo weynaya wasiirka waxbarashada deegaanka. Madaxweynaha oo imtixaankani daahfuray ayaa ardayda u rajeeyay natiijo wanaagsan. Waxaan dhammaan ardayda imtixaanka qaadanaysa u rajeynayaa inay si wanaagsan uga shaqeeyaan oo natiijadii waxbarashadii ay ku soo jireen ay ka helaan imtixaankan wanaagsantii. Dhankiisa waxaa faahfaahin dheeraada imtixaankan inaga siiyey agaasimka waaxda imtixaanaadka iyo daraasaadka Nuur Aadan Ciise. Magacaygu waa Nuur Aadan Ciise, waxaan agaasimka imtixaanaadka daraasaadka. Waxaa maanta si rasmi ah maanta u bilaabmay imtixaanka fasalka 12-aad, kaas oo socon doona marka muxuu ahaa muddo 4 beri socon doonaa, laga bilaabo maalinka maanta oo Isniina ilaa maalinka muddo 5 Abdullaahi yiraahdo. Tirada marka guud ee hadda ardayda imtixaanka hadda fasalka waxaa 12-aad u fadhiisanaysaa waa 20211 arday weeyaan. Tirada marka goobaha imtixaanka ka dhacayna 128 goobood weeyaan. Tirada imtixaan ilaaliyayaasha hadda mumkin ka qayb qaadanaysa waxaan waa 408 imtixaan ilaaliye. Tirada marka kormeerayaasha hadda muxuu ahaa iyagu ka qayb qaadanaya 128 kormeere weeyaan. Sidoo kale imtixaanku waxa uu hadda waxyaabaha hadda dib u dhigay markaan fiirino hadda waxa weyn waxa kuu kaa COVID-19-ka abuurta dib u dhigay sababta ugu muhiimsan baa taas sababta. Waa taas dib u dhigtay. Markaas imtixaankii hadda waxa weeyaan si rasmi ah buu saaka buu hadda uga bilaabmay deegaanka dhammaan moogta muxuu ahaa heer qaran dhammaantii. Aduu waxa ka diyaargarow moogta diyaargarow guri hadda balaadhan maa sameynay moogta muxuu ahaa barka farka u dhaxay barka waa farka hadda badan weyn moogta. Hadda ka warabatay 10,000 hadda ardi baadi xoogaa baahid. Hadda sanadka maanta waa xawin waa 20,000 ardi weyn. Marka farka hadda muxuu ahaa hadda badan baa u dhaxay barka korbaan u kaxay magtar ardi moogta. Guud ahaan dalkan Itoobiya ayaa loo fadhiistay imtixaanka fasalka shahaadiga inkasta oo ay jiraan goobo ka mid ah dalkani oo weli ay ka socdaan colaado. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.